كارك دونت تهدي ابيض مو واتا هذا بضوا ديال صاحب يال امين كان وحن ودين سو سيدين دونا برنامج يسونا كدوان كو يعوا دي سو قضا دغني ما دام اينو كفري ودن امريكا هلكان او كيتني كندا كسو لابني magalada siyaalo washington bal hadana aan u kicitino soomaaliya iyo gobolka hiiraan hay'ad iyadu markaa halka ka sameysa biyagelin ama ceelal ka qoda oo aan filayo in iyaduna ay tahay qayb dhirigelin ku saabsan in dadka soomaaliyeed ay markaa iyagu wax u qabtaan dadkooda soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka soomaaliya oo aan garan karno xaaladda uu ku sugan yahay hadaba waa urur isagu samafal ah oo lagu magacaabo East African Rural Development Organization aan filayo in markaa daawataan isaguna aad la yara dhici doontaan isla markaana aad soo xusuun doontaan xaaladda dalkiina Soomaaliya marka uu ku sugan yahay waa kan hadaba wareysi gaar ah oo aan u kala yeelanay madaxa hay'addaasi Rage Ahmed xalay goor iyagu meel ay ku sameynayeen fundraise ama lacag loogu ururinayo hay'addan oo iyadu ku taala noorodka magaalada Seattle Washington waa kan barnaamijkii ee daawadayaal daawasho wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحنوس ورتق الشيء وتاريخ ذو تهاي أن فبراير لبي طبعا ما لين جمعنا أي تهاي أي وحنوس ورتق الشيء إن ورئيسي كل صغير أنه جوبا مركا يسقو قط على جلي راجع أحمد ويسقو أهني كيسقو أبابولا ما كذن بيا البرنامج كله جم قعدري East African Rural Development Foundation وأنا في لا يرنتي إنه يهاي برنامج يسقو واحد قبض كيسو قارسين يهاي إلا يو قبل الصومالية كتر سن أيانو نسيب ويلاني ما أنت وذكر كيسان هرتين تاجن إنه كله هذا الله أمانو كوري سنو وح قبض كيسة جدها الصومالية هركو قارسين يهاي راجع مركو قهري سو كسور و صومالي تي في وما سنت يا حبيب هذا وما سنتين سنو كسور ويسين أوين تي في صومالي سيارو مركي حيقا وحنو قد قلدو نهدي أبيض نوريسي يعني وطلقلنا هبين كان عاوة إنا دوضارك تان وان فيليو راقي ينو إسوكو ديارو يهي إن بضانو إسوكو سو دياريي هيا شبل مركو قوه ريسه قوبتا أن تاقن هاي وقوبتا لغو مقا عاب الجيبسي كافي ويدو كتالة إن أرورا إيو 95 كا وان فيليو إن مانتا أما عاوة إسوكو يؤتا هاي قوب أي دب بضان إسوكو إيمانيان وأجنبي أبضان وإسلامر كان أي كسمانيان فنريز أما أي وحقبت وكسمانيان ددوينها صوماليات أي كتباليسان قدها ودن كصوماليات تاسو يدنو واه قول أي قار وقاري راقة أي قدها صوماليات انتي دبضان ما دام وحقبتكو يكلس وقب قليان داد كالو عن صومالي أهين إسلامر كان يعاون يان داد صوماليات أو مركا عاون دوبهان راقي مركو قور ريز السؤال شو قور ريز أون ربينان كويدي وحاية تهي قور ما أي أهيد مركي أي كوغور دلاتي إن أد سميسي دهي أدان وحقبتك إنتا لأيك سميسي بسم الله الرحمن الرحيم مركو قور نيو وحاية أهيد أنا مدد بدن كمغلا ودن كي أنكون قضي 2006 دان ودن كن لبات بدن أتالو سو أرقنا إلا وحيالة بدن soo markaan soo aragnay dhibaatooyinka biil aanta iyo wax soo saar laanta waxaas soo markaas waxaan go'aansanay inaan dhahno in dadkan hadii biil siiyo wax kasta ay wax qabsan karaan waxa u fadhiyaan biil aan soo programkan waxaan soo alifnay 2006 in the 2006 markaas soo alifnay oo dhibaatooyinka dadkii aan aragnay oo biil aanta waxa raagi aan wax qabadkiinu ma biyaha unba ku saabsan yahay mise wax kale ayaa jira walaa hadda waxa aad xog aan saarnay waxa biyaha biyo biil aan waxa dadku ma noola karaan dhibaato badan waay in xoolaha ka dhimanaya dadkii aad dhimanayo in beero muqdo karaan waxyaal badan soo hadda waxa xog saarnay biyaha laakiin biyaha markaan ka baxno waxa aan damacsanahay qorshooyin kale oo badan oo xag wax soo saarka iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo laakiin waxaan first of all waxa very important u ah dadka in oo biyaha daruuriga waxa oo laga marmaarmaan tahay soo biyaha dii la waayo waxa kasto istaagaa dukaan waa tahay biyaha waa horumarka la higsado aadanuhu ay horumar ku gaaraan waana ahamiyad ugu ballaaran qofka bini'aadamka noloshiisu ay ku saleysan tahay haddii aan taanu ka gudubno in raagi in wax qabad biyo intee leeg ma ceel ayaad qodaan ma baag ayaad u samaysaan ma biyaha ayaad u sifaysaan markaan biyaha ka hadalno qayb ahaan halkee buu ku saleysan yahay wax qabadkiinu walaa hadda saas ma u sii weyno laakiin waxa aan qabanay hadda so far aan sameyn waxa way ceelal oo xalaysnay in aan dayac tirno iyo ceelal kale in aan xoogaa qodqodno aan dadka xoogaa baahidii xoogaa wax ka tartirno biyo laanta waa tahay gobolkii ayaad ka shaqaysaan intee si tuulo ama degmo ayaad wax qabad ka gaarsiiseen waxaan ka bilaawnay hadeertan hiiraan aan ka bilaawnay iyo shabeelada hoose haddana waxaan u sii soconaa ilaa adiga xamar dhinacaas hiiraan iyo shabeelada dhexe haa hiiraan iyo shabeelada dhexe ilaa adiga xamar camal waa tahay markaan usoo laabano raagi ahaan magaalada siyaalo haddii aanu nahay dad intee leeg ayaa kala qayb qaata barnaamijkan walaa qorshahan iyo 2006 aan bilaawnay waxa waaye waa program weyn hadda sida aan sameynayn anigana daawanaysin
sawiradii waxaan soo waxaan sameynaa fundraise televisionada iyo waxyaalahan soo dad badan oo Soomaaliya ka soo qayb galo iyo dad badan oo ajnabi hadaan kaan ah iyo dad badan soo dadku waa badan yihiin still hadane adii dad maalin kasta dad ku soo biirooyo programka hay'adda absolute raage hadii aan ugu soo noqono inay ku saabsanayd waxqabadkiina biya waxaad noo sheegtay gobolada aan gobolka Hiiraan iyo Shabeelada dhexe inta ugu badan inaad ka wadaan ee dad Soomaaliya oo fundraiskan ka soo wada qayb galay hadda markaan fiiriyo dadka ajnabiga ayaa u badan ee ujeedkaagu ma dadka ajnabiga ku saabsan yahay mise dadweynaha Soomaalida kan way maanayaan walaa dad Soomaaliyeena waa ku talagalnay waan imagineen in last winter was man summer was man adiga sanadkii baa sadaxtu tushan mar aan janis oo helnay meel aan ku dhigno soo waar marti qaadnaa Soomaalida sometimes masaajidada aan ugu tagnaa iyo ciyaalka iskoolaadkan ugu tagnaa soo adiga meel kasta dadku waa ogeysiinaa inay Soomaalida ay ka qayb qaataan dadka walaalahood maxaa dhacay waxa waa biilaan waa dhibaato weyn soo dadku maanta hadday bii helaan wax kasta ay qabsan karaan waa tahay raagi aan maadaama aad dadka caawinteen gudaha waddanka Soomaaliya anaguna aan ku noolahay siyaal Washington sidee hadaba dadku u arki karaan waxqabadka aad samaysay ma laga yaba video iyo picture iyo wax ma samaysaan ha waa sameeyay ceelalkii loo taagan ceelalkii loo qoday dadkii saf ku jiro soo waa u soo sameeyay video ilaa haddana waa la sameeyay ilaa waxqabadkiina hay'adana waa loo soo bandhigaa maalin kasta iyo maanta in heerka ay dadka biilaanka gaarsiin in la wanaajiyo waata dadalkan iyo fundraiskan loo sameeyay hadaan arkayno dad fara badan oo ajnabi ah iyo goob aad u qurxoon runtii lagu sameeyay waxa lagu soo bandhigay ciilan saar waxa lagu soo bandhigay cunto Soomaalido yar oo testi macaan leh oo runtii aan arkay waliba dadka ajnabiga inay si aad ugu dhoobanayaan ay ku soo xumeen ma laga yaabo inaad u sameysaan dadka Soomaaliyeed in iyaguna fundraise inay dadkooda caawiyaan ajendaha taa qorshaha mid kugu jirtaa haa walaa qorshaha ku jirtaa oo markastan waa sameynaa soo dadkan waa u sheegnaa in oo ay ka soo qayb galaan in wax weyn ka qaataan in dadkoodu maanta dhibaatada haystana Ilaahay inuu dib ka saaro oo sida ceelkan ay waxyaalahan ay maxay yeelay in dhibaato weyn waaye bii la'aanta soo dadka waxaan leenahay in waa hal ceel maanta hadii la qodo waxa waaye ajirkiisa ma dhammaanayo waa ajirkiisa aad u weyn yahay halka ceel waxa waaye meel kun qof ka cabeyso soo anigu hadda waxaan qorsheynayaa waxa waaye halka ceel la qodo in at least adi boqol ama labo boqol qoys ay ka quduto bardhihii in ay wax ku tarto soo ajirkaas markaas maba dhammaana weligii soo soconaa waa tahay in muuqaalkan aad soo bandhigteen ama dadku ay daawanayaan oo asaashada u suurteen wuxuu isagu tusaalinayaa in dad badan oo calashii ka cabaya baraagihii la sameeyay xoolo badan oo markaa cabaya maadaama dadku ay ajnabi yihiin ma sharaxaad intee le'eg ayaad ka bixinaysaa inaad tusaan mise bigjiradu bay daawanayaan walaa waa tusinaa dadkii waxa lagu wacaa slash show marka aan sawirada tusino waa u kisbaleyn gareynaa dadkan dhibaatada biil aanta iyo dadkii maanta hadii gabadhi yar iyo hooyadeed ay wax ku beerdarayaan 8 or 10 hour birthday in ay biyo raadiyaan soo maanta hadii biyo helaan saacadahaas badan ay biyaha ku sugayaan waxyaalo kale samaysalaan soo sawirada aan tusinayna alleena bal fiiri dadkan dhibaatada uul dhidhan biyo ay raadinayaan oo haysan biyo ayaa haa soo maanta hadii biyo helaan dadkii nafsadood waxyaalo badan ay qaban karaan ay qabsa karaan amin iskoolkooda caafimaadkooda waxyaalo laakiin biil aan markay jirto qofkiisa gurigo jooga gabdhihii iyo hooyadii maanta oo dhan biyo raadinayaan intaas oo kilomitir ay soconayaan waa tahay raagi axmed maxtahay midda ugu dambeysa oo aad leedahay dadweynaha Soomaaliyeed oo caawa ku daawanaya adoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ee SOM TV waxaan la yar dadka Soomaaliyeed horta in waa aad u maasantiin qaar ahaan dadkiina telefishinkiina iyo dadka Soomaaliyeed oo fiirsanaya programkan siyaaro soo waxaan leenahay bal dadkii anuku waa kaas wixii waa ujeedin in dadkii la caawiyo dhibaatada laga saaro oo biyahan iyo ceelkan iyo soo waxa waaye haddii dadkii anuku maanta aan wax u qabanin aan wax siin cid waxaana siinaysa maanta ma leh soo waxaa loo baahan dadkii Soomaalida inay ka qayb qaataan iyo dadkood kale walaalahood iyo qaraabadood iyo dadkood dhibaateysan inay caawiyaan wax ugu deeqaan $1 ha noqoto $10 wax un leh soo waxaa qabateen waxaa wax ajran dhammaaneynin.
وطاهر راقي أحمد ويساقوا همضا حياة دلوغو مقعابو East African Rural Development Foundation وان عاوة كسو بوغني هالك لغو مقعابو جيبسي كافي ويدو كتالة أرورا يو 95 ويساقوا مركا لغو قبانيو فنريز لغو عاوين ايو أما حياة داسيوح لغو أرورا ايو سوم تي في حبيب